الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما توحي صورة قصي إن الوريس كوبان لي شو صاحب كي صنفل عبد الملك مصعل دون عبد الملك سلو صاحب ندوه هاي دولير وحرر سؤالك كوبان إن كويديو رأيي قبل شدنا أنت بدن وبدن مركا بالكر مركا روح دي قور أنت والله أكلمك كوان سكوبان إيجو شرح بسم الله الرحمن الرحيم وان سلام يا ادي جيوب ما انت رداوني السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الله كالمه كون واولاد ما ورباهينت او استوسا ددك جلسانيه انت لدن ان وحاو انت انو كجيرني اما جيديغا ان لا سكوني ورباهينتا ايو نوغو سو بيراي دخد ايو نوغو سو كورداي ان وحا نو يمناي ما دد جلسان ايا لغا يابين لبدي بلود مر نو يمادان سنه 2012 كي ايو ما بلامي قير قير بو سوداي marka in la soo bandhigo oo la yiraahdo maxay qofkan dhibaateysan umada waxa loo taro kiiba maxay si kordhay ee muqbahiyashi badanaaba wax way way koobeen oo inay xaaladaha baahiyaan laakiin abdi malik aan iyo asxaabti la shaqeynaysay waanu iska wadnay kolan muqbahiyahan ka shaqeynay iyo facebookyada iyo baraha bulshada inaan qofka u dhigno ayay noqotay wixii baabatay oo markaas aan u sameeyay magaca la yiraahdo kaalmay kuwan soo sumad gaar maxay u yeesho runtii barnaamijkaasi waxa weeye meel badan maxay guul ka gaaray ilaahay maadi xaalada badan baa runtii soo maray oo yaani markan soo xasuusto yaani si gaar ah maxay ii farxad gelisa oo yaani inaan guul gaaray yaani qof yaani guul ka gaaray nolosha ayaan dareema marka xaalad aan ka bixino dhib idinka ilaahay tusaale ahaan nin ku xidhnaa baro 8 sano oo aan la garan ehelkiisu xitaa aanay ku ogayn jeelka ayaa loo yar xanuusanayna oo dhimirka ahaa yaani waxa weeye bifadl ila barnaamijkaas ayaanu maxay kaga saarnay in yar oo shaadi ilaa arabkeedu aad u weynaa maleesiya ayaa loo diray kadib markii dhaqaale loo soo ururiyay ninkii maxay ahaayay silsiladu maxay lugta jartay alxamdulillaah maanta barucu deganyahay guriba ayaa barnaamijkaasi looga dhisay yaani maxay dhaqaalena waa loo hayaa yaani xaaladaha noocaas oo kala yaani barnaamijku barucu ka bilaabmay iminka maalmahan bariyahan dambe muqdisho nimaadnaa saanu barnaamijka maxuu ahaa runtii u ballaadhino ergaabo waan tagnay laascaanad waan tagnay yaani miyo badan baan maahayteen waxaan isku daynaa inaan barnaamijkaas balgaarsiino yaani goobo badan barnaamijku markaa kaalmay kuwan yaani muxuu ahaa saas uu ku bilaabmay insha Allah waxaan rajaynaynaa muxuu ahaa inaan muxuu ahaa dawo warbaahin imika waxaan ku fikirayna inuu qaabkan warbaahintan uu yahay inuu ka gudbo yaani hay'ad maaha hay'ad yaani muxuu ahaa sida qaabka hay'ada u shaqeysa nidaamka hay'adaha la maaha marka waxyaabaha caqabadaha naga kulmay hay'ad maadaama aanan ahayn dhibba maxaa naga hortimaado laakiin marka ay noo timaado hooyo ilmeynaysa iyo muxuu ahaa qof xanuunsan oo xaaladiisa aanad yaani aanad baajin karayn Dulyar muxuu ahaa ma joojin karaysid laakiin insha Allah waxaan ku fikirayna maxaa istaraatiijiyad inaan u sameyno ka duwan tan aw samaysa waa tahay taa waa caldan waa lagu bartay waana khayr Allah ku sii taas oo ku maasan tahay marka siyaasadda timaado dad baa kugu dhaleela marka ka war iyo inta adduunka la joogo dhaliil muxuu ahaa ma dhamaato bani'aadamku waxa weeye haduu wax sameeyo yaani dhaliish muxuu ahaa kama bayso waa sidii juxa iyo inankii maxaa la socday ee dameerka ay wateen marba muxuu ahaa hadalka la lahaa marka siyaasadu waxa Dulyar waxa weeye waa qayb nolosha ka mid ah arrimaha bulshada arrimaha siyaasadda arrimaha diinta arrimaha caafimaadka bii'adda ama deegaanka inagu hareereysan wiina saameynaya yaani marka siyaasadii anigu maxaa siyaasi ma yihi meel kama tirsan cidna uma shaqeeyo dawladna uma shaqeeyo ee laakiin aragtidayda waxaan ku baahiyaa baraha bulshada maadaama wixii aniga isaameynaya oo taas siyaasadda laga yaabo inaad aragtay ama cid kale aragtay laakiin arrimo badan aan ka hadla jira oo xitaa maxaa tii aqoonta maxaa mararka qaarkood aan ka hadla marka wixii way ku saameynayaan marka waa inaad mowqif ka yeelataa noloshana waxaan go'aansaday wax kasta oo soo kordha oo soo biira inaan muujiyo meeshaan ka taaganahay sababtoo ah dareen baa igu jira inuu ilaahay weydiinayo waxa maxaad ka tiri aamuska maalan dulmi aad ka aamustaa dee waa lagu weydiinayaa codkaygu iminka meel badan meel fog buu gaadhaya saameyntu isleey marka waxaan u adeegsanayaa inaan maxay codkaygaas uu aan raad ku reebo haddii uu dulmi jiro aan idhaahdo dulmiga hala joojiyo haddii uu xaq jiro maxay xaq hala raaco ummadii runtii waxay u baahan tahayna inay saa wada sameeyaan dhammaanteen aniga qura maaha xagga facebook aan ku qoro facebookaygu waxa weeye waa buug ii gaar oo kale oo xasuus qorkaygi oo kale oo laakiin dadka ila arkayaan oo facebook waxa weeye qof dadku madaxa waxa ku soo dhaca wuxuu ku fikirayo arrimaha marka dadkii umad la wadaagaysa sida buugga badanaaba gaar buu ahaan jiray laakiin kiyo dadka maxaa la wadaagaya maaha laakiin muassasad warbaahineed oo gaar maaha
واتاي سياسات مركا ان لنا هي سياسات كلا لوغما ايدينيا سوماليا سوماليلاند ان با لا هادليا واخ لا هادليا وا انتا عيد كلو هدا كونفور غلبيد اي بودلان اي جوبلان كلا هادليس ان ولي ماركن ما حد كا امسنتا سوماليا سوماليلاند اليو ان وا مهم رونتي مو هاي اني دادكو مو هاي هادلان او اي دادكو اسلا هادلان او اس دليلان او اي ستوسيان او رونتي واخ وي ان ارغتيدودا واخ وي وان سو دويا او واخ وي رايغيغان لكن ما اوو جوابا ان يعني waxa jira runtii Soomaali hadayno hay arimo badan oo muray ka taagan yahay oo xaqiiqo ay noognahay marka een hadaan hay Cabdimalik Sheekh Musool doon oo runtii yani iyo asxaabta ay la shaqeeyso waxaan u banbaxnay in aan muxuu ahaay aniga iyo saaxiibaday yani een aanan ku eekan waxyaabaha ayaga noo gaarka inaan umada hamigeedi inaan arimo qaar ka hadlo meel qaar ayaan isku qornay oo wax weeye anaga isdirnay marka waxaan ha waan isdirnay waan isdirnay marka wax weeye midna kale waxaan yani noo soo baxday laba arrimood inay Soomaali cadaw ku yihiin oo dhamaantood cadaw ku yihiin inay cadaw shisheeyay Soomaali leeyihiin aan iyaga ahayn iyo inuu cadaw kale gudahooda oo iyaga kamid ah oo la qabyaalad inay leeyihiin marka hadda waa Soomaali oo dhan yani Soomaali meel kale doktor dhan dhibaatada sahaysata waa loo sii kala badan yahay laakiin dhibtaasi waa mid guud marka waxaan niri iyagoo dadku muxuu ahaay kala aragti siyaasada iyagoo kala nidaama iyagoo kala dawladda iyagoo Jabuuti kala jooga Hargeysa jooga Gaarisa jooga Jigjiga jooga Muqdisho jooga inaanu bal muxuu hayaa inaanu naano wariyaarheen radar ilmaad rayaal wax wada qabsado cadaw isuma tihidine kala nidaam hadaan doontaan noqdo ee laakiin cadawgiin waa ka kaas weeye yaan la isku kiinjeedin cadaw kalena waa leedahay inuu qabyaalada ta loo soo marana oo cadawga laftiisu adeegsadaana waa qabyaalada marka taasan muxuu ahaay runtii yani muxuu ahaay aanu meel kasta kaga hadalaa ee laakiin yani maaha aragti siyaasadeed maaha xitaa muxuu ahaay midna kale Soomaaliland kasoo horjeed oo waxyaabaha badanaba aan ogahay yani ay dad badan iyo oranaya Soomaaliland ba kasoo horjeeda runtii in badan baan sheegay wax laga yaabaa in dadku muxuu ahaay aanay daawan aanu Soomaaliland kama soo horjeedo ee laakiin cadawga Soomaaliland baan kasoo horjeeda oo iyo cadawga Soomaali kasta marka intaas halkaas aanu cadawgaas ay muuqdee yani arimihiin kale Soomaali arimahoodan kale yani waan ku ixtiraamayaa maxay arimaha runtii waa waxyaabo maxay leegu dhajiyay waa waxyaabo badan oo maxay midnimo uu oleynayaa yani waxyaabaha lagu dhajiyay runtii wax weeye waxyaabaha yani waxyaabo ka weyn ayaa maxay umada haysta yani annaku maxay arimaha Soomaalida iyaga go'aan ka gaaraya inay Soomaali maanta maxay kala daadato oo ay gobol gobolka noqoto inay midowdo yani ha aniga Cabdimalik Musool doon iyo asxaabtaydu mid gacanta noogu jirta maaha daaimaa laakiin waa nala ku dhajiya mid baan ka timi Dulyar mid be meel be ka timi meeshi aanu farta ku fiiqanay ku timi meeshan cadawga lahayn ayay ka timi ma noo soo maleegay waa qorshe nala maleegay maadaama iyaga aanu ku shimbiray waaqleyna nidaana waa ka cadawgi Soomaaliya ka ayaa cadawiniya Soomaaliland oo idinku maaha in Soomaalida ka cadawdi maaha kaas cadawdiina ayaa kiiba fakaray oo aanu filmaan gaagaaban ka sameeyney oo yiri muxuu ahaay markaa Cabdimalik saad yani ugu dirtaa dadkiisa ha Soomaaliland buu ka soo horjeeda waa waxna la ku dhajiyay ee laakiin xaqiiq maaha oo wanaaga Soomaalida meel kasta ay joogto waxaanu jecelnahay inaan wanaagooda ayaanu jecelnahay ka talinna biidnina ilaahayna oo aanu waafajiyo insha Allah dad baa leh halkan xilba u soo dantay warbaahin baa qortay in xil lagu magacaabay taa maxaa ka dara niyo warbaahintu maaha markii ugu horeysay ay wax qorto aan jirin aniguna badanaaba kama jawaabo wax kasto la qoro waxaan halkan ka cadeynayaa inaanu jirin xil aan soo doontay iyo xil la magacaabay waxa waba loo magacaabay bay leeyeen oo xil baabu hayaaba Cabdimalik waxa weeye markan aanu Muqdisho joogo toddobaadkii ugu horeeyay ayaaba la soo qorayba marka waxa weeye waxaan u bayaaminayaa ummada meel kasto ay joogto inaanan anigu maxay ku shaqo lahayn wax xila oo xil aanaba magacaabay oo aniga saaxiibtayda magacaabana soo ninkan ku sheegay labada arimood baan waynaaba marka isbaba qabanayaan bay inaan maxay hadaan meel isku dhajiyo aan xil qabto tii hawlahayga maba qaban karayo anigu waxa weeye kun xil baan helayaa meelo badan baan ka helayaa laakiin walaal arrimahaygan kale ayaa iga muhiimsan inaan qabto oo aan muxuu ahaay wax Soomaalida muxuu ahaay yani muxuu ahaay ay tahay inaan uga digo ayaa iga muhiimsan Muqdisho marka waxaad u timaado waa un kaalmay barnaamijkaas inaad wado oo dadkii ku caawinaysa Soomaa Muqdisho markan yani dhowr arrimood baan u nimi arrimaha waxa kamida horta Cabdi Tahliil arrinkiisa inaan muxuu ahaay si la meel dhigno oo waxa weeye waan guda galay oo waxa weeye hindiyaan insha Allah u wadna ee beedin ilaah kareem taas waxa weeye Cabdi Tahliil
qodob kale waxa maxay waan u nimi oo runtii waxaan doonaynaa inaan iyo socdaal dalalka carabta inaan maxay gaarno oo de safaaradii noogu dhawaaba maxay halkana marka waxaan doonaynaa jowl carabiya oo Kuwait iyo ka bilaabmaysa Qatar Imaraat yaani Saudiya waxaan doonaynaa inaan maxay de inaan gaarno oo badanaaba de gudaha ayaan joognaa marka yaani daayiman de waxaan aragnaa wasiirro iyo maamulo baxaya marka saanu si Soomaalida badalo Soomaali badalo idilan nool baa joog adiga timka go baxaysan waxaan doonahay inaan baxno qorshahaas jiraaniga iyo asxaabteedu inaan baxno marka waxa weeye insha Allah waxa weeye socdaalkaas oo aan filayo inuu ka bilaabmayo Kuwait ama Qatar insha Allah biidni Ilaahay Kariim oo aan gadaal ka soo sheegi doono ayaan maxay soconaa waxaan doonaa wanaagaas un runtii ayaan doonaynaa maxay inaan maxay ka talino waa taa waa soo gabagabeynayna marka waraysiga waa soo gabagabeynayna dadka inta badan kugu dhaliilaya arrimaha siyaasadda iyo arrimahan hawlahan la kala wado iyo ma la hadashaa iyo waan wada hadalaa ku soo wacaana talooyin iyo xubsiyan dadku maadaama qofkii lagu xiran yahay maadaama codkiisuna meel fog gaaray dad badan ku xiran yihiin yaani goob kasta waxa weeye hadal iyo warbixin iyo dadku noocay wadaan warbayno wadaan taageeray wadaan talay wadaan ha waxa badan bay wadaan runtii dadku waa la noolay intaanu ka awoodi karayno sababtoo ah yaani boogi baa buuxa Facebook ki kale account ka baa buuxa WhatsApp ki baa buuxa Fiber ki meel kasta Snapchat waa laga hadlayaa marka intaanu ka awoodi karayno waxa weeye dadku waxa weeye way soo hadlayaan oo yaani muxuu ahaay waxyaabo badan baan isweydaarsanaa ninka ugu badan oo soo jeedinaya maxaa ka mid ah niyo qof kastaaba meel buu daneynaya barnaamijka kaalma ku niyo barnaamijka wad niyo barnaamijkan aad ku guda jirtaan wacyi gelinta ma haya wad niyo arrimaha siyaasadda ma haya kaga baxbay raadaan oo iyagana ma haya de arriman waan ka wada hadalaa marka dadku talooyin badan bay ma haya runtii ayay wadaan waxay wadaan oo kale arrimo badan oo fikrado badan oo ma haya Soomaalida may ha fikrado badan bay dadku ku wadaan oo dadkii baan la noolay oo dadkii markan hadlayno anigu aan barnaamij toos ah soo galay dadkii baan la noolay dadkii baa igu xoojinaya maxay waa kulaada madaxda arki kara fariin naga gaarsan way sameeyaan wax kasta way sameeyaan marka dadku yaani dadkeenu niyo dad wacan weeye dadkeenu Soomaalidu aad iyo aad u fiican yihiin yaani imika barnaamijyadan aanu wadno iyaga qayb ka qaatay iyaga qayb weyn ka qaatay oo anagu waxyaabaha yaab kale aan doonayo aan ilowsanahay imika barnaamijka kaalmeeku wuxuu ka bilaabmay bro Dulyar dadka ugu badanna waa bro iyo agagaarkaas dadka ka faa'iideystay dadka soo kaalmeeyay ma yihiin qabiil ma yihiin deegaan ma yihiin dad hal siyaasad aaminsan waxay ahaayeen magaca Soomaalinimo Islaamnimo ay dadkaas ku kaalmeeyay marka wanaaga waxyaabo badan oo aan ka bartay Soomaalida wanaageeda ayaan muu ahay ayaan bartay Ilaahay khayr siiyo marka waxaan go'aansanay inaan dhulalka badan ee Soomaalidana ya gaadno oo yaani Muqdisho imika dad baan ku soo bandhignay la soo kaalmeeyay sidii gabadhii muu ahay inaan ugu tagnay ilmo yar oo kale aan la kulanay in muu ahay qoys xaaladan soo bandhignaa oo barnaamijkaas waa ku ku soo bandhig barnaamijka kaalmay ku soo bandhig diirada aanu saarnaa waxaan doonaynaa halkan waxaan noo qorsheysan muu ahay inaan garow tagno waxaan noo qorsheysan Kismaayo waxaan noo qorsheysan Baladweyn insha Allah biidin Ilaahay Kariim inaan Soomaalida inaan barnaamijyadayada nooc kasta ha noqdaan inaanu geynina marka Soomaali runtii waxa weeye dad yaani muxuu ahaa wanaagsan waa taa in sidaas mashquul u ah oo taleefankiisu busy yahay oo ka wada jawaabi karin oo WhatsApp-kiisu buuxo oo Facebook-kiisu buuxo oo maanta oo dhan dad xanuunsan iyo kuwa kaalmo raadinaya iyo kuwa tala wada iyo kuwa hambalyo wada isugu imaanayaan tahay markaad nasato maxaa samaysaa aan faraaga helo nasashada faraaga yar markaa hayso maxaa samaysaa iyo arrimo badan baan muxuu ahaa sameeyaa waxaa jirta mararka qaarkood inaan hadda fursad u helo waxaan leeyahay hiwaayad xagga suugaanta ayaan isku dayaa inaan wax yar qorqoro waxaan isku dayaa inaan sameeyo wax laxan la yiraahdo laxankaas ma sida maaratay ereyada dadka ay abwaanintu ugu soo dhacaan gabaygu marka maansado ama kusoo degayso kale wax laxan oo kale marihi baad haysaa laakiin laxankii baa ka maqan miya laxankii baan laxankan sameeyaa laxanka ayaa midhaha iga horeeyaba marka waxa arkaysaa iyadoo gudahaygu laxanka dhex guuxayo inaan laxan marka laxankaasa wuxuu u baahdaa marka qaarkood inaan ku rikbo midho marna midhaha horeeya marka inaan laxan ku rikbo laakiin badanaaba waxa aan isku arkaa laxan baa igu soo dhacaya laxan baa igu soo dhacaya marka qaarkood laxankaasan sameeyaa mar markan burco jooga waxaan sameeyaa saacadaha aan faraaqada ugu badan helo masaxda horta aan ugu duuri kadib dadku duurka ma seexdaan mana qayilo waxaan sameeyaa gaarigaygan ka haystaa xabad kookolay xoogaa xanjaa labadaasan jecelo wan iibsadaa baato waxaan jidalaynaa waxaan maraa magaalada ayaan dhex maraa iyo koonayaasha magaalada ayaan aad u maraa
wadada marte ee berbero baxday wadada caynaba baxday marba intan halka ka gaaray ka soo laabta inta gaariga aan wato waxaan ku alifa laxan baan sameeyaa waa marka igu haboon aan laxan ku sameeyo laxankaas wuxuu baahan yahay mobile inaad ku duubtid inaad xasuusatid inaad ku celcelisid marka yani intaas oo laxan baan sameeyaa laxan badan baa iga lumay oo mobile iga raacay ee qaarna waan xasuustaa marka taasan waa hiwaayada aan jecelahay ayay ka mid tahay laakiin waxa la yiraahdaa waa dhinaca jacaylka kaliya wadaninimo way jirtaa oo maxay iyo waxa jirta oo kale tahriibta xitaa qaar baan ka sameeyey oo dalkayga iyo duruuftiisa da'yartaa tahriibaysa dabadaha u sii jeeda ayaa damaqday diirkayga ayaan maxay xitaa laxan saar dalkaygiyo duruuftiisa da'yartaa tahriibaysa dabadaha u sii jeeda ayaa damaqday diirkayga heyey ayaa ila dareemayaya dayacada dasii bahdaya doogasta baa ka soo foole sida dadka ina qaadayey haddaadaad iigu duminayso middi aad ku dooxayso danta guud la luminaayo daalimee ku faankiisu heyey dalkaygiyo duruuftiisa da'yartaa tahriibaysa dabadaha u sii jeeda ayaa damaaday diirkayga heyey waa tahay aad iyo aad u mahadsanta waa kaaga mahadcelinayaa runtii inaad heestan ugu soo xirtay daawadayaal waraysiga koobna aan la yeeshay cabdimaalig muuse coldon oo samafala ah saaxiibka saxafi ah inta ayaan ku soo gaabinaya ugu mahadcelinayaa waqtigiisa iyo sugaantiisa mar dhow waxaanu ka baqayaaba inuu dhinaca sugaanta nooga laxdee bal xaggan kaalmada noo jooga haddii allaydma aad u mahadsantahay.